Farriintan waxaa idin soo gudbisay Talodoon oo ah masrax lagaga hadlo arrimaha dhalinyarada iyadoo la adeegsanayo idaacadda iyo baraha bulshada. Ha moogaanin barnaamijka 16-aad ee Talodoon oo aan uga hadli doono saameynta argagixisada yay si weyn u taabtaan sideena u caawin karnaa si ay uga soo kabtaan dhibka gaaray. Waxaa istuudiyaha Nairobi marti noogu ahaan doonto Hibo Ahmed oo ku takhasustay cilmu nafsiga ama waxa loo yaqaano psychologiga. Ha moogaanin inaad dhegaysato idaacadda StarFM maalinta Sabtida 10:00 PM. Sidoo kale isla maalinkaasi barnaamijka ka dhagaysa Wajir Community Radio saacaddu marka ay tahay 8:00 PM. Si aad xog dheeraad ah u hesho, waxaad booqataa websiteka www.talodoon.com. Waxaad sidoo kale naga heli kartaa Facebook, Twitter, Instagram iyo YouTube adigoo raadinaya Talodoon.